ganacsade cabdiraxmaan maxamed maxamuud boore ayaa waxa uu $170,000 oo dollar ugu deeqay somalilan. $170,000 ayaa waxa uu u qorsheeyey $100,000 waxaa lagu wareejiyey guddida kahortaga caabuqa COVID-19 oo uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici, halka $70,000 oo raashinana oo ku wareejiyey guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka ee Soomaaliland. Waxaana munaasabad kooban oo lacagtaasi $170,000 ay ka dhacday qasriga madaxtooyada Soomaaliland, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka, iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadda Red Sea oo uu soo wakiishay ganacsade cabdiraxmaan maxamed maxamuud boore. $170,000 waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Red Sea maxamed axmed cabdi. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacagta ah ee ganacsade cabdiraxmaan maxamed maxamuud boore oo ugu deeqay somalilan ee gaadhaysa $170,000. wareejinta deeq ka timiday walaalkeen cabdiraxmaan maxamed maxamuud boore oo uu noo soo wakiishay lacagtaasi. Lacagtaasi waxay ka kooban tahay $170,000. $100,000 waa cash oo waxaa lagu talagalay guddida ka hortaga xanuunka coronavirus. $70,000 waxa weeyaan raashin mudane madaxweyne ku xigeen idinkoo shaqadii qaranka ku jira, laakiin aad waqtina siiseen, waxaan idinku wareejinaynaa deeqda ka timiday walaalkeen cabdiraxmaan maxamed maxamuud boore inaad naga guddoontaan. Waa mahadsantihiin. dhankooga iyaguna waxa halkaasi ganacsade cabdiraxmaan maxamed maxamuud boore ugu mahadnaqay deeqdaasi lacagta ee uu soo gaarsiiyey Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland, Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed, iyo guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka Soomaaliland, Faysal Cali Sheekh. Ugu horreyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cudurka inaga qaado, innaka iyo dadka muslimiinta iyo caalamka dhan ba Ilaahay ka badbaadiyo. waxaan ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala bisha ramadaan ilaahay naga aqbalo. halkan maanta sida madaxweyne ku-xigeenka noogu hortaagan yahay, maalin walba inuu imanayo shirkad ama maata dad ashqaasi oo ka naxaya dadkooda, runtii waxay muujinaysaa iimaanka ay leeyihiin iyo qiimaha ay dalkooda ugu joogaan. sidaa darteed, walaalkeen cabdiraxmaan boore, waxaan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo oo ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro oo ilaahay maalkiisa u barakeeyo, intuu la hadhayna ilaahay u barakeeyo, intuu soo bixiyeyna ilaahay ka aqbalo. waayo waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, oo sidoo kalena yacni ilaahay subxaana wa tacaala qofka walaalka u naxariista, qof muslima u naxariista, ilaahayna wuu gargaaraa, isna waa u naxariista. marka waxaan ilaahay ku baryaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatooyinka kaga dhowro, ka ilaaliyo lacagta deeqda ee qiimaha badan, midna ay tahay mid kaasho $100,000, midna ay tahay $70,000 oo imika cunto oo hadda lagala wareegay oo Faysal Cali Sheekh oo ah guddoomiyaha hay-adda Netford uu gacanta kaga dhigay. inta waynu uga mahadnaqaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo. marka hore waxaan jecelnahay runtii inaanu aad iyo aad ugu mahadcelinno shirkadda Red Sea ee cabdiraxmaan boore oo runtii maanta guddida sare ee qaranka ku wareejisay lacag dhan $100,000 iyo $70,000 oo raashina oo khaasatan hay-adda Netford qaybtaas runtii ay ku wareejiyeen. aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee ay wadeer naxeen, ee ay u dadaaleen, ee ay u horeen cash iyo raashinba shirkadda Red Sea iyo cabdiraxmaan boore. aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa maxamed iyo gruubkoodana runtii maamulka gacanta ku hayay iyo xidhiidhka wanaagsan ee guddida iyo dowladda Soomaaliland ba runtii lasoo sameeyeen. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii ganacsatada Soomaaliland ee ka faa'iida shacabigooda in ay u diir naxaan dadkooda. gabagabadii waxaa halkaasi ganacsade cabdiraxmaan maxamed maxamuud boore u mahadnaqay guddoomiyaha guddida ka hortaga COVID-19 ama coronavirus, ahna madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici. madaxa shirkadda Red Sea oo si shaqsiya taakulintan noo soo gaarsiiyey, runtii mahad ilaahay ka sugo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waana ka guddoonay iyadoo runtii aan u arkayno nin u soo naxay ummadda reer Soomaaliland. maanta dhibaatadu ka soo gaadhay xag
saameynta dhaqaale xanuun sida kale aanu aad u badnayn laakiin saameynta dhaqaaluhu maanta ay aad iyo aad caalamka iyo innagaba ayna saameysay runtii oo waqtigii aan u baahnayn in aan dhagoyimka ugu talagalnayn ummadda dadkii baahnaa ee magaalooyinka waaweyn joogay inaan taakulayno oon gaadhsiino aan cunto isna runtii qaybtiisii na soo gaadhsiiyey waan ka guddoonay runtii waxaan aad ku mahadnaqaynaa maxamed oo ah wakiilka halkani u jooga ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka somaliland ahna guddoomiyaha guddida ka hortanka caabuqa covid 19 ama coronavirus deeqdaasi lacagta ah ee gaadhaysa $100,000 dhankiisa isagana waxaa halkaasi deeq lacageed oo gaadhaysa $70,000 oo raashina la guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka faysal cali sheekh xamse jaamic xuseen xamse ugu qasriga madaxtooyada somaliland hargeysa